وفدigani uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen xubna ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle iyo sidoo kale xubna ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle xilibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha dhexe intaa kadib ayaa waxaa loo soo galbiyay hooyga uu ka degan yahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu safarka ku maqnaa madaxweyne Waari ayaa waxa uu kulmo kala duwan la qaatay hay'adda gargaarka qaramada midow ka oo kala sheekaystay sida dadka danta yar oo ku nool deegaanada Hirshabeelle loo gaarsiinayo gargaar bini'aadnimo sidoo kale madaxweynaha inta uu safarka ku maqnaa ayaa waxa la sheegay inuu kulmo la qaatay safiirada midowga Yurub madaxa ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyagoona ka wada hadlay sida loo xoojin lahaa dhismaha wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho sidoo kale waxa qayb ka ah kulamada mas'uuliyiinta oo la qaatay ka hadalka ciidamada booliska oo gaaraya 800 askari oo sugaya amaanka deegaanada Hirshabeelle iyagoona wajiga koowaad ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle looga furay 200 askari kuwaas oo qayb ka ahaa ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle oo yeelanayo intaa kadib imaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu salka ku hayaa isku shaandhaynta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyagoo laga soo xulayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Liban Abdulle Mohamed Liban Lakiman Star TV Jowhar